qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee waddani iyo gobolka Sanaag oo shir jiraa isku qabtay xarunta xafiiska xisbiga ee magaalada Ceergaaba ayaa iclaamiyey mudaharaad salmiya in maalinta berri ee taageerayaasha xisbigu ay isugu yimaadaan xarunta xafiiska xisbigu ku leeyahay magaalada Ceergaaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sidatan: magacaygu waa Seen Jaa Maxamed, waxaanahay garabka haweenka ee xisbiga waddani gobolka Sanaag. Waxaanu halka shirkan jaraa'idda degdega aanu ku qabannay berrito taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka Sanaag inay isugu imaanayaan 8 iyo 10 halkii ahaan jirta garabka haweenka ee Natra Cumar Jabaabil horteeda inaynu ku samayno inagoo mudaharaad salmiya baynu halkaa ku banaanbaxaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. 8 iyo 10 ayaynu ku kala dambay. Isu soo bax xisbiga waddani uu ballan ku qaatay in uu berrito 8 iyo 10 isugu yimaado xarunta xisbiga, waxaan dadka ku baraarujinaynaa, waanu harsanaynaa, waa nabadgelyo. Nabadgelyada waa la ilaalinayaa. Mudaharaadkaasu taayar ma leh, dad yow aad u maqal ula ma leh, xabada ma leh, boob ma leh. Intaaba bilayska amar waxaanu ku siinay wixii lagu arko inay qabtaan. Rixin beri halkan waxaanu ka cilaaminay gudoomiye Cirre siduu nagula ballamay xafiiska guud ee xisbiga waddani in laysugu yimaado 8 iyo 10 shirkii la cilaamiyey ee ahaa maxay taageerayaashu inay isugu soo baxaan sida ay hambalyo. Waxaan halkan kala hadlaynaa taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Sidaad ogtihiinba, waxaa gudoomiyaha xisbiga waddani uu cilaamiyey 5 gobolba inay berrito u soo baxaan banaanbax ah salmi. Banaanbaxaasu mid rabshado wata ma aha, mid taayaro wata ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha rag iyo dumarba inay soo xaadiriyaan arrinta 8 iyo 10. Raxiim, halka waxaanu isugu nimi arrintii la cilaamiyey ee gudoomiyaha uu cilaamiyey Cirro ee xisbiga waddani ee gobollada oo dhan lagu ballanqaaday. Tii unbaanu annuna daba wadnaa waa mudaharaad salmiya oo aan dhib iyo mid wax kale toona lahayn. Cali Aadan Daahir, Telefishinka Caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.